maanta waxay nala joogaa wasiirkii wasaaradda duulista oo nagu soo booqday magaalada Boorame, una yimid inuu ogaado sida u socoto hawsha loogu xidhayo dayrka ama fenska loogu xidhayo madaarkan Boorame. Waad arkayseen iminka shubkii inuu socdo lagu xidhlaa siliga kahor intaan la gaarin geed in gidaar la dhiso. Taasina waxay noqonaysaa in la asteeyo lana sunto dhulka uu leeyahay madaarka. Si aad maqlayseen mas-uulkii wasaaradda gobolka uga hadlayay, runweyga marka la joogo dhinac walba labada dhinac wuxuu noqonayaa 150 cabirkiisu. 150 mitir waxa weeye ciddii soo gashay gudaheeda. Waxaanu rajaynaynaa inay kala laabato oo ay ka gurato wixii ka yaala. Oo sababta ay uga guranayso waxa weeye madaarku wuxuu u baahan yahay dhul magaalo kastoo dalkanka ka mid ahna waxay u baahan tahay madaar. Ciddii wax qabsata waxeeda sii hagaajisatana ayaa marba tabartu intay noqoto wax loogu daraya reer Boorame ama garoonka Boorame. Haddii aynan iminka intiisa usii qaban, dee miisaaniyadda sanad walba kordhaysa, waxba loogu dari maayo. Haddii cabirka iyo murankiisu mar walba uu sii taagay, waxaa nasiib wanaaga maanta wasiirka wasaaradda duulista inuu sanadkan ugu daray bajetka qaranka in madaarkan wax laga qabto, wax loo qabto. Sidaan iminka ku hadlayna anaga wasiirka iyo maayirka talaa qaybta, waxaanu dhisi doonaa guddi horumarinta maalgudiga qaaran ururinta madaarka la yidhaah, oo ka shaqayn doonta in madaarkan wax loo helo dhinaca shacabka, dhinaca dowladdana wax loo helo, si loo dhiso madaarkan loo hubiyo inuu nabadgelyo yahay. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa iminka gudihiisa soo galay ama siyaasadka jeexanaya inay ka waantoobaan isagana baxaan. Ninkii wax ka garan mooyaa, ninki kalena waxaan leenahay iska qasaarin. Intii horeynu duduminay, intii hore la burburinaya, waa la hagaajinayaa madaarka. Wasiir, ku soo dhawo magaalada, aad baanu kaaga mahadcelinaynaa hadalkan ku soo dhawo.